ciidamada dawladda iyo kuwa midowga Afrika ayaa hawlgallo lagu xaqiijinayaa amniga ka fuliyay deegaanada u dhaxeeya magaalooyinka Baladweyne Maxaas iyo Mataban ee gobolka Hiiraan. Afayaanka maamulka gobolka Hiiraan Maxamed Nuur Cagajoob Dabaasha ayaa sheegay in hawlgalkan uu yahay mid lagu xaqiijinayo amniga isla markaana ciidamada dawladda iyo kuwa AMISOM ay ka wadaan qayb ka mid ah gobolka Hiiraan. dawladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka gobolka Hirshabeelle iyo kuwa dalka walaalaha nahay Ethiopia iyo kuwa Djibouti ba oo Sagdafor dadka hawlgalkaas waxa waaye wajigiisa koobaad ee ka bilaabanayay nawaaxigan Hirshabeelle gaar ahaan magaalada Baladweyne runtii degmada Maxaaseed iyo intuu dhexayso magaalada Baladweyne intuu dhexayso ayuu hawlgalka hadda ku jahan yahay runtii shalay ilaa maanta ilaa saacadda hadda aan joognana wax iska caabinaya hadda ciidamada hoggaanka ah ee dawladda Soomaaliya iyo kuwa Sagdafor ka socdaba intaba ay arkeen ay la kulmeen ma jiraan markii hadda waxaas maqleen baa uu buuxa wuxuu waxa waaye fal kulinimo ah oo nacasnimo ah mataqa gaateena ayay wax ku raadiyaan dadka masaakiinta si xulood u qaataan waxyaalaha hadda u diyaar galoobeen amba diin aan caqiida ah dalkii diiniin ku difaacaan u diyaar yihiin awl ma jirin hadda hawlgalka markay maqleen xalay wiiga buuxa uu gooyay dhankaan mataqaana waraasinka booca iyo halkaas uu carreen runtii arrimahaas kale tan ayadana toogadooda iyo markooda kale ayay aan jecelnahay insha Allah tacala inay talaabtaas kale la qaadi doono dhammaana waxaan jeclaa dalka Soomaaliya in laga iloobi doono magaca Al-Shabaab haddii Ilaahay yiraahdo mar runtii waxa waaye dhul badan oo aada u baaxad weyna u dhexeeya Baladweyne iyo degmada Maxaaseed ilaa iyo mataqaanaa dhanka ii sheegay buuro burta xaggeeda runtii laga bilaabo meesha layada Bacaroor iyo Dhirimaadle iyo dhulkaas iyo awl ku dhuumaalay si jireen iyo afridood iyo dhulkaas oo dhan baaxad waay iskaga carreen waxa iska caabina hadda ciidanka dawladda iyo mataqaanaa kuwa Hirshabeelle iyo mataqaanaa kuwa AMISOM Sagdafor ay kala kulmeen ma jiraan runtii waana la baxsan doonaa waana la daba joogi doonaa waana la ciribtiri doonaa dhammaana dalka Soomaaliya dhammaana laga iloobi doonaa markaas mar labaad iyo mar saddexaad aan leeyahay arrintaas Soomaaliya waxaan leeyahay marka ha u diyaar galowdo amba waxaan leeyahay dadka hadda ku nool nawaaxiga Hirshabeelle ku abtirsada waxaan leeyahay ha u diyaar galoobaan inay iska ciribtiraan haraage noocaas oo kaleeta ha u diyaar galoobaan inay ciidamada dawladda tusaan yiraahdaan waa kana kii shalay la dhibaayay wixii meelaha ku dhumaalaysto ku haro hawlgalkan ciidamada dawladda iyo kuwa AMISOM ay ka wadaan qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan ayaa ku soo beegmaya xilli dagaalyahanada Al-Shabaab ay kordhiyeen weerarada ay la beegsanayaan ciidanka dawladda iyo kuwa AMISOM ee ku sugan gobolka Hiiraan ee bartamaha dalka. Maxamed Cabdi Sanay, Televishinka Caalamiga ee Bulsho.